waxa habeenkii xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa Sultan Maxamed Sultan Cabdiqaadir oo ahaa Sultanka guud ee beelaha Soomaaliland. Waxa maanta tacsi tiiraanyale Sultanka u diray xogeyaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa Axmed Yoonis Juxa iyo qaar ka mid ah madax dhaqameedkii Salaadiinta Soomaaliland. Waxaana ka mid ahaa Sultan Mowlid Cali Sabeyste iyo Sultan Maxamed. Waxay ka sheekeeyeen taariikh nololeedka iyo wanaagii uu lahaa Sultan Maxamed Sultan Cabdiqaadir. Bismillaahirrahmaaniraxiim, alxamdulillaahi rabbil caalamiin, wassalaatu wassalaamu calaa rasuulillaahi sallallaahu calayhi wasallam. Inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun. Kullu nafsin dhaa'iqatul mawt. Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ka tacsiisanaynaa eheladii iyo qaraabadii iyo caayladii iyo reerkii uu ka dhintay Sultan Maxamed Sultan Cabdiqaadir. Ilaahay naxariisii jannada siiyo. Waxaan ka tacsiisanaynaa caruurtii, ehelkii, qaraabadii iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Nin weyn bay naga baxay, nin weyn oo qaranka ku suntan bay naga baxay. Waxaan leenahay samiriye imaan saadiqa Ilaahay naga siiyo. ilaahay halku ka baxayna wax khayr qaba haynoogu bedelo si tiraayal uga dirayaa Sultan Maxamed Sultan Cabdiqaadir Sultan Cabdiraxmaan Sultan Diiriye oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waa geeri naxdin leh, waa geeri murugo leh. Wuxuu ahaa Sultan qaran, wuxuu ahaa raggii dhidibada u aasay qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Wuxuu ku suntanaa nabadda iyo horumarka. Waa sandarad soo jireena. Wuxuu ahaa imika muddooyinka dambe oo dhan Sultanka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Geeridaasi waa geeri aad iyo aad baan uga xunahay. Waa tiir ka baxay tiirarka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaanu si big iyo muusaanle uga tacseeraynaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay, caruurtiisii, ooridiisii, aniise shaqala yogol, iyo inamadiisa iyo hablihiisa Daawud Sultan, Guuleed Sultan, Cabdiqaadir Sultan, dhammaan reer Sultan oo dhan, ehelkiiyo qaraabadaba waanu ka tacsiinaynaa. Waxaan leenahay samir iyo iimaan saadiqa Allah idinka siiyo. Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Maanta aas qaran baa loo sameynayaa. Sultan qaran buu ahaa, aas qaran baynu sameynaynaa insha Allah. Bismillaahi Kariim, waxaan ugu ducaynaa Ilaahay jannada al-firdowsa ka waraabiyo, sakaraadkii uu dhaafay inuu Ilaahay su-aasha u dhib yareeyo, qabriga inuu Ilaahay u waasiciyo, su-aasha Ilaahay ha u fududeeyo, qabriga Allaha u waasiciyo. Jannatul firdowsa ayaanu Ilaahay uga baryaynaa isaga iyo intii geeriyootay, iyo isagaba inuu Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu jannada ku casuumo. Qaranka Jamhuuriyadda Soomaalilandna waa ka tacsiinayaa. Sandaradda Sultan Maxamed Sultan Cabdiqaadir waa sandarad daaweyn weeyaan. Waa sandarad qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland taariikh ku leh. Waa sandarad soo jireena. Insha Allah dhaxalkeeduna halkii waa laga sii abaqaari doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Waanu barbar taaganahay, awlaadiisana waa soo dhoweynaynaa, qoyska waa soo dhoweynaynaa. Insha Allah bedel khayr qaba ayaanu insha Allah raadinaynaa, bedelkiisa khayr qaba insha Allah. Si degdeg ayaa insha Allah loo heli doonaa. Ninku hadduu ubad ka tago demu dhimanin, waa joogaa. Ninka dhintaa waa ninka aan ubad ka tegin, adduunyada kaga tegin. Markaa ragna wuu ka tegey, hablana wuu ka tegey, qoyskiisana waa dhaqan yahay. Insha Allah waa waxa shakhsiyadiisu wuxuu ahaa shaqsi aada u wanaagsan buu ahaa. Nin gacan furan buu ahaa, nin qalbi furan buu ahaa, nin dadku isugu mid yihiin buu ahaa. Wuxuu ahaa nimaan aan qabyaalad ku suntanayn, nin wuxuu ahaa qarannimada ku suntan. Waxaan maanta halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa geerida ku timid Sultaankii nin weynaa Sultan Maxamed Sultan Cabdiqaadir Sultan Cabdillaahi Sultan Diiriye Sultan Xasan Sultan Faarax Sultan Guuleed oo shalay xaqii u yimi, maantana lagu aasay magaalada tan Hargeysa. Waxaan tacsi tiiraanyala halkan uga dirayaa awladii uu ka tegey, ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaan shacbiga Soomaaliland guda iyo dibadba. Waxaa kaloo ka tacsiisanaynaa dhammaan ummadda afka Soomaaliga iskale ee ku hadasha, hadday tahay Somali State, NFD haddii ay tahay, Soomaaliya haddii ay tahay, Jabuuti haddii ay tahay, guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna waan ka tacsiisanaynayaa. Isagana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu qabriga uga yeelo rawda min riyaadil janna, inuu Ilaahay naxariistiisa ugu deeqo, inuu Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidiintiisiba u dhaafo. Maanta ducun baa inala itaala way u ducaynaynaa in Ilaahay naxariistiisa waasaca ugu deeqo. Geeridu waa xaq, waa xukun eebbe, waa xaqiiqin hor taalla. Dhammaanteen qof kastoo inaga mid ah fi yowminal ayaan bay tiisa noqonaysaa. Inagana waxaan Ilaahay inooga baryayaa inaguna dardaaraya guud ahaan inaynu ku dadaalo toobadda iyo camalka wanaagsan.
dambigeenii kii waalidiintana inagana ilaahay dhaafo. Kulli intaas ma ku soo koobi karnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wallaahi dee nin saldarad soo jireena ku abtirsada oo dhaqanka ah uu ahaa muddo dheer dhowr iyo afartan sano inay tahay baan filayaa. Nin wuxuu ahaa calool furan, nin gacan furan buu ahaa, nin aan dareenkiisa qarinina wixii uu isaga markaa qalbigiisa ku jira ama ay la tahay si bareera u sheega buu ahaa, nin dhaqan dhalay, dhaqanna sii dhalay, dhaqanna ku abtirsada buu ahaa. Marka Cabdiraxmaan Jumbo, Aerial TV, Hargeysa.